waxaan nahay rajaynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka aniga ibraahin abu jaac umeyrana layla een xildhibaankana ismaan xadi saciid ba layla waxa weeye golaha deegaankan ka midnahay een wixii dalka ramxad ilaahay uu u keenay ummadda waxaa liqday oo dhaafisay qurunta waa ayax weeyaan marka uu ku dhalay dabadeed marka uu ku dhalana uu ka kacayaa qoonkaba quruntaba soo kacaysa koronkor baa la yidhaahaa marka macal aqallada dee reer baadiyaha dasooyinka ah halkay ugu hooyata way koraysaa way cunaysaa kolka gargaal ilaahay baa haya ee dowladda soomaaliland waxaan ka rabnaa iyo madaxdeedaba inaan gargaar waxa ummadda ay u fidsay ilaahay la kaashato iyadaa dowladda ay ka qabato dee sidii looga garanaysaa layn jiray amba loogala dadaali jiray inay ugala dadaashaan jeclahay aafayaae dhibaato weyn bay ku haysaa golihii deegaan abaar bay ka soo saartay wixii xoolo ay cuni lahaayeen ambasa ramxadii ilaahay u keenay ay ummaddu ay ku manaafacsatay waxaasaa dhaafis garankortaaba dhaafis sidaasaan ognahay cumar maxamed dambiil oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada lughaya ah waxaan maanta halkan dowladda soomaaliland uga soo maxay ahayd uga sheegaynaa iyo hay-adaha deeqda bixiyay iyo kuwa dawligaaba in maxay ahayd ay barwaaqadiin macaddii ilaahay keenay ay ku dhacday wax dulin au ku samaysmay koronkor la yidhaahdo kolkaas dhibaato weyn ayaa la soo daraystay maxay ahayd dhulka eriyada degmada lagu haya kolkaa waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo hay-adaha deeqda bixiyaba inay gurmi deg dega lala soo gaadho waayo waxaanu aad ugu sii fidaya maxay ahayd dhulkii oo xaalufiyey oo maxay ahayd dhulkii oo dhanba qabsaday oo diyaarad mooyaane wax gacan lagu buufin karan aan ahayn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan waxaad sheegtay dhulka inuu sidan anyaxani u wareeriyey wasaaradda beerahana waxay sheegtay inay gurmadkii ugu horreeyey usoo dirtay xeebahan galbeedka soomaaliland gurmadkaasi mayna soo gaadhin degmadan lughaya wuu soo gaadhay laakiin waxaasi waxani wax ka qaban karaya maahane waa wax aad u italyar oo maxay ahayday aan ku filayn kamana maxay ahayday waxaan waxba u ka qaban karaana ma jirto waa aad bay ugu abood badan tahay aniga magacayga waxaa la dhahdaa mawliid cumar qowrax impress f a o impress emergency prevention system dabcan qaybna waxaan ka nahay inaan u gudbino warbixinta oo qaybtii ayax ee wasaaradda beeraha aan siino xogteedii una matali halkan marka laga soo bilaabo meesha la yidhaha xagal ilaa iyo ashcado mar wuu ka dhashaa marna waxay u tahay airport oo marka uu wadamada carbeed inooga yimaado ee uu bariga afrika sii tegayo halkuu kasoo dega weeyaan ku dhala weeyaan maadaamay caradeedu furan tahay marka uu ka dhashana halka uu ka weerar tago uu dalageenna ka weeraro ama uu uga gudbo wadamada deriska ah weeyaan inta aanu tegin deriska iyo dalageenna meesha keliya hadii lagu difaaci karaana waa xeebaha dalkeenna soomaaliland ha ugu bato dhulka uu ka dhasho ee lagu yaqaano bulxaar la ashcado maanta hadda inta aan anuu xogtahayo ma soo maray inteeda badan gobolka awdal iyo saaxilba gobolka awdal marka aad ka bilowdo magaalada tuulada geerisa markaad ka bilowdo ilaa jir waxay isku jiraan 5 iyo 10 kilomitr 5 iyo 10 kilomitr 4 iyo 8 kilomitr oo ka mida uu joogaa waan isku xidhan yahay ha ugu badnaato qudhacleyda sare iyo qudhacleyda hoose ha ugu badnaato laakiin intaa waa isku xidhan yahay markaad geerisa ka dhaqaaqdo ee aad tegto ceelgaal waxay isku jiraan 10 iyo 1 kilomitr wax u dhexeeya ma jiro waa isku xidhan yahay intaasna markaad jidi ka soo dhaqaaqdo ee aad timaado ceelgaal eed weliba dhaafto ee kulanka cabdi afbuur meesha la yidhaha aad joogto jidi markaad kasoo dhaqaaqdo meel 5 kilomitr u jirta oo buucleyda la yidhaha markaad kasoo bilowdo
إلا كلنا قاعد أفطور وسديد كيلومتر عيال قال كاش شيء سو حاجة إيهن عاش عادك حيد إنت هان وإسكو تابيه دبعا واحن أوران كرنا عيال قال جري يو إن كارورة إن إلا غيرس إنت قد حيسا ميل أو شانس كسيني يا مجرو استاتيستيكس كأن حدا سوسيني إنت قد حيسا متر كستا أو أتو جوك ستو وحفر دي سديتين يكو حبو أيها كو بي سديتين كد حبو إيا متر كسو إنت قد حيا فرد دا كنتم كمليون إيا حبو إيا أيها أوحي عنان بقول ملكرام عالنتي mid kasta wuxuu cunayaa 2 miligaraam marka karoor soo gaado ee aad ila abdi geedi mareeso shalay jar waxa kasoo noqday abdi geedi wili ma aan dhaafin hadaan si maray abdi geedi wixii ka sheeyo oo dhaafay oo wuxuu noqday majuro oo kacay oo weynade een dabcan waxa laga buufiyay oo laga sameeyay meel ku dhow 682 hektar oo kamida oo 684 hektar ay ku yaalaan gaal iyo ila todobaad bas dii 20 hektar oo geyrsa kamid sunta lagu sameeyay ma ahayn mid dadka dhaawac u geysanaysa iyo xoolaha dhulkan soo marreen ayax rabadan ku aragnay ma ka soo duubnay aan dadku xilayeen wasaaradii iyo way timid qolo ayax buufinaysa laakiin waxba kama qaban karaan oo itaalkooga yar ama tii marka tiimamka aad ku socotaan ayax buufinaya waa imisa tiim ama wasaaradu ay soo hawlgelisay taa in hadda halkan markaan imeey waxa ku imeey in hal tiim oo saddex goob isugu jira aniga oo information ka xogta u qaabilsanaya reportka tiim gacanta ka qabanayay oo sameeyay oo wasaaradda beeraha iyo DLC oo hay'adda leedahay ee East Africa shaqaysa inta badan wadamada bariga Afrika oo dhan oo uu hoggaaminayay nin Dr. Usmaan Ilaahda Suudaani waxay yimid hal team laakiin daatadii markii hore la qaatay ee loogu talagalay eriyada loogu talagalay ayaa cayinay bishii koobiyo tobnaad xogtii la qaatay baa lagu hawlgalay maanta laakiin maalin kasta oo bashaa shalay toole waxaan arkay ku afriito min jir oo ministerka saddexaad afraad ku jira waana ka ugu badan ee dadka ee haysta hadda ee dundur daaqsimeen marka haddii sidaa tahay maxaa idinka qorsheysan inaad ka sii hadda ee horta hay'adihii impress ee qolo qaahira joogtay qolo talyaani joogtay iyo ee ku hirgeysa dhamaantood waan isugu nimid hirgeysa ee buurna ee hirgeysa waan ku kulanay qolo weyn soo raacday waxa lagu timid feelka report way duubteen xaaladda dhabta ah iyo waxa jirana oo waan u gudbinay maantana waxa la oran karaa meesha tuulada xagal la yiraa ilaa iyo ciyaal gaal wax u dhaxeeya ma jiro dhammaan badalka waa haysta in hadda waxa la sugayaa inta aan reportkayga gudbinayo waan ku kalsoonahay 100% in sida ugu dhaqsaha badan looga qabto inta aanu gaarin dalaga iyo wadamada dariska ah ayaxan horta ayaxan ku habsaday deegaankan loo haya iyo deegaanadan u dhow horta waa masiibooyinka dabiiciga ah maantii lama oran karo hortag buu leeyahay laakiin markay tani timaado wax ka qabad bay leedahay wax ka qabadkaasi maantii anaga ka lagu haya ahaan ayadu horta way ka gaabay waxa weyaan waad u jeedeen ayaxa la soo duubay farabadidiisa inta uu laaleg waxaa jirta dhulka qaar ay xoolihii ku foorarsan waayeen xalla waxay ka guriyaan ay qori taagan uu ka dhigay dalagii roob soo saaray ee xoolo dhirsanayay rumaantii waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u jecelahay in arrinkaasi ka xukumad ahaan la soo gogaabiyo wax laga qabto inkastoo
قيب وحلاقي قبتي أو قيب لبوفيي لكن وعقبت انتها كبر لارن أيو باهن تاي محاي هاي دردو ويسلام تاي واحد دبتا ما انت جوكتو وحانا ما انت اينا عن هالكن كشيغينا دبتا ما انت عليسيدا نحيا إلهي حويان أيو ما انت نقو بيري ووضنك خو بيري حويان كاسي حويان وحوي روحو ككو بيهي أي حبيو ككو بيهي وضنك هو هايستا أنو ونسان تغي دولك وكو بيريهي ما كاسي ونسان تغي وان سو اندي وان سو مري وادیابای سالن که مارکای ارکای اون با وحشی کارا و که حال کار لغو سو دوبای و ات حال کار و حویار محوه ات کار خیسان بسارد و حن کارسانه اینا ادیادو ماست بسارد و حن کارسانه اینا بسارد هن دولت هن کمامل هن این حويان که این نگسوم گردن، این نگسومیان، ولی نمای سوم گردن، آن نگر رگانی محو هادل کاری نگسومیه، دل کمیت از دید سومیان ولگا بوفیال دی، لکن دیگر ملک خیه آهن، ولی آن نگر نمای سوم گردن. حال کنم وحی بدهیه، دیگر ملک خیه آهن بوسی بدهیه. انت از دگان که ملک خیه آهن دیگر مدو، این آخریه بوسی بدهیه. وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في لكن كان هو كسيح وجيس. كنت في وقت كانوا ها وقتي مخلوق برواقع هاي أباريه بناية سوتشي جميل لقى بحياه. لقى دنيا وربعين ترى حلا وارد عن لحين ما أنتم هو كبر يلبتي هرسو قاده وكسر ريسان دهنا. يا مصيبة هاي حنا اعتمدت إلى هاي باك يعني لكن كنت ولي دبته دوي تاعن تاعه. ما حن مر كورانا نلاوين سد وسهر ده يعني بيرها يوسير كوسهر ده هاي هو حول قلنا عند ثنا أيها. أمان وين وانسو كذي نارنتي وسارة داسو حنلاه شقادة دي إنك بلامبا واي قبطة سدي عرفتنا يا حياة عالم بوجو بندق لهذا وحلوقة قبل لها إمي كنا دلالة دي إنتي وجوهري سوي هتلاقينه مالها قاروال بوفي سدا إن وسارة دو عمر كا هنا إن دوان دمجة لو هيا لقى بوفي وما خشينينا مركبوا حلينا وسارة دو واي قبطة إنتي تالكي كا هاي أمان بين الله هذا هاي شقادة دي نوي جودتي وحنان هذا هنكو جوابينا إن أرين تاسي أي سود الدجيان وايو مالن بما مالن تكذب بيسو حسي دباتو ويسو خريسان مالن بما مالن تكذب بيسنا هذين أي حاسي وصيب وصيب رياتر ديس مركب وين قاعد شاشة تكار هيا سدوا وصعدوا حد يقولي يا سدوا بدني هاي واحد أركيسا أول كيلومتر ونرى ما كان دياري كم مرت كوكولات كل كل مسا وده ده سكو ساو داسن ميل ولا بثاير دياري كوي مركب حلا أنا مصيبة داسوي جو أنا ويني كارك يا رم تي وحقبت كي جين سد خسارة لو قبته ينكو أنا أحسنتها يعني واحد مرة بعد أنا نجوا ينهاوش أي سارة وحقبت هي واجبات كي جا عادي أنا هذي اللي يصير كوسارة ده يعني بيرها يا خيرات كا يعني بريجا السلام عليكم ورحمة الله.